أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد ورقا هبينمي أعلن سيدة ميديا وهبينما أربع سوغلي سوغضبا حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي مشرح لو حري كرسي حلبان أو ورر حوقان لغو قاضي يقصارة كده شي qara xoogan oo ka dhacay magaalada marka wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay wararka naga soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegay in rag hubaysan ay weerar ku qaadeen musharax u taagan kursi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya musharax xildhibaan maxamed faarax nuur maxamed deere oo u taagan kursiga uu tirsigiisu yahay 192 ayaa waxa uu dhaawac fuud ka soo gaaray weerarka maanta lagu qaaday sidoo kale rasaasta ay dableeyda hubaysan ku fureen musharax ayaa waxa ku dhaawacmay laba kamid ah askarta ilaalada oo ah sida ay sheegeen dad goob joogayaal ah weerarka lagu qaaday maxamed deere ayaa salka ku haya khilaaf xoogan oo ka taagan kursiga xildhibaan ee uu isku soo taagay kaasi oo la soo wariyay in si gaar ah loogu xiray gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland ayaa maanta musharax xildhibaan maxamed deere siiyay shahaadada musharaxnimada ayada oo la sii xoojiyay amniga musharaxa oo hore uga mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland kursiga 192 ee uu isku soo taagay maxamed deere ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta berita ah ay doorashadiisa ka qabsoonto magaalada Garowe taasi oo dab ku sii shidaysa xiisadda ka taagan kursigaasi maadaama ay ka hor yimaadeen jufooyinka la wadaaga wararka ayaa intaas ku sii daraya in xiisadda ka dhalatay loolanka kursigaasi ay ku baxeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Garowe si loo qaboojiyo oo aysan u dhicin beegsi kale isla markaasina dhimasho xoogan halkaasi ka dhalata si kastaba ha ahaatee saciidani qofkii taageersan kursiga ayaa loo xirayaa dhinaca kale faahfaahin qarax ka dhacay magaalada marka qaraxa oo si weyn looga maqlayay dugtiisa xaafadaha magaalada marka ee gobolka shabeellada hoose ayaa waxa uu ka dhacay iridda hore ee garaash lagu magacaabo cawaale oo ku yaala dhabarka dambe ee saldhigga booliiska magaalada marka dad ku sugan magaalada marka ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa uu ahaa miino la kor saaray sandaqad ku taala iridda garaashka hase yeeshee aysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay marka laga reebo burbur gaaray sandaqado kale oo ku yaala iridda garaashka ciidamada booliiska magaalada marka ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay iyaga oo muddo kooban xiray wadada hormarta garaashka si ay u sameeyaan howlgallo baaritaan balse markii dambe ay dib u fureen garaashka oo ay hormarto wadada halbowlaha ah ee soo gasha magaalada marka lagana raaco gaadiidka soo aada magaalada Muqdisho ayaa 4 bilood ka hor uu ka dhacay qarax uu ku geeriyooday nin la sheegay in gudaha qaraxa uu ku diyaarinayay dhinaca kale maamulka Puntland oo xukun adag ku riday shabakad ka kooban 6 dhalinyaro ahi maxkamadda ciidamada qalabka 6 ee maamulka Puntland ayaa soo gabagabeysay dhageysiga dacwad ka dhan ah 6 dhalinyaro ahi oo lagu eedeeyay in ay ahaayeen shabakad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka geysan jiray gudaha magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug maxkamadda ayaa 4 kamid ah dhalinyaradani ku xukuntay dil toogasho ah halka 2 kalena lagu riday xabsiyo u dhexeeya 20 ilaa 30 sano oo xarig ahi 4 dhalinyarada ah ee dilka lagu xukumay ayaa kala ah Farxaan Faysal Salaad, Cabdullaahi Faysal Xuseen, Barqad Cawil Xibsi iyo Liibaan Aadan Muuse sidoo kale Cabdiqani Faarax Cabdullaahi ayaa waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 30 sano oo xarig ahi halka Cabdiraxmaan Cawil Maxamed isna lagu xukumay 20 sano oo xabsi ahi dhalinyaradan ayaa waxaa dhammaantood lagu eedeeyey inay galkacyo ka howlgalayeen intii u dhexaysay 2017 ilaa 2021 islamarkaasina ay ka geysteen qaraxyo iyo dilal qorshaysan maxkamadda ciidamada Puntland ayaa intaasi ku dartay inay dhalinyaradani la xukumay ay haystaan 30 cisho oo racfaan ahay ay ku qaadan karaan si ay u qabsadaan qareeno u dooda oo ku difaaca dembiyada ay ku mutaysteen xukunada adag ee haatan lagu riday Puntland ayaa horay xukuno dil ahay ugu riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxaana ugu dambeeyey 18 nin ee bartamihii 2021 lagu toogtay waqooyiga magaalada Galkacyo halka ay qabiilo ka soo jeedeen koonfurta Soomaaliya ay sheegeen dhalinyaradaasi in xaq darro lagu dilay isla markaasina ay ka soo jeedaan kaliya koonfurta Soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanada Galgaduud qabiilka uu ka soo jeedo Farmaajo iyo qabiilka uu ka soo jeedo Qorqor ayaa mar kale juf iska dhigay faahfaahinta dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo mar kale ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kaas oo u dhexeeya 2 maleeshiyo beeleed dagaalka ayaa ka qarxay duleedka koonfureed ee degmada Balanbale waxaana intii uu socday la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan
وركا يا شيخ يا اندريكتو اي دح مرتي لابا مليشيا بيلد او مدو اسكو هايي ارما لحريرو انا قابل او كتاغن هالكاسي او يران سغال روح ايا كو ديمتاي دغال كاني هالكا اي كو داوعمين تلا كالي او انتاسي كبادن سيدا اي حقيجيان الى دادك ديگان كاهي دادك بنتاي ايو كو داوعمي ايا سيدو كالي سوغو جيرا دي ناعيادا دغال لماي ايو شعب كو سوغنا هالكا او دغال كدعي سيدو كالا وركا يا انتاسي كو دلايا إن إنتا او دagaalku socday in ka badan 15 guri oo ay deganaayeen qoysas xoolo dhaqata ah halkaas dukum daakub looga dhigay xaaladda ayaa wali aad u kacsan waxaana is horfadhiya maleeshiyaadka labada dhinac ee ku dagaalamay koonfurta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya gurmad xoogan ayaa labada dhinac soo kala gaaray isla markaasina waxa laga yaaba inuu dagaalka aad u sii xoogaysto dagaal beeladeed ayaa ku soo noqnoqday deegaanada maamulka Galmudug kuwaas oo geystay qasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac burbur hantideed iyo shacab waxyeelo xoogan ay ka soo gaartay si kastaba ha ahaatee labadii dulunku heshiisay ayaga umba qabiiladooda islaaynaya qorqor iyo farmaajo dulunka ummada Soomaaliyeed ayay ku heshiiyeen shacabkii ay matalayeen ama ay ka soo kala jeedeen ayaa juf iska dhigaya dhinaca kale guddigii uu magacaabay Rooble oo digniin ka soo saaray boobka doorashada dalka guddiga xalinta qoondada haweenka Soomaaliyeed ee uu horey u magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag uga hadlay doorashada socota ee golaha shacabka Soomaaliya isaga oo digniin culus ka soo saaray boobka lagu hayo kuraasta baarlamaanka Marwo Caashe Siyaad oo ka mid ah xubnaha guddiga ayaa sheegtay inay ka digayaan in la boobo kuraasta loo qoondeeyay haweenka baarlamaanka Soomaaliya kadib waraysi ay siisay Universal TV Caashe Siyaad ayaa sidoo kale soo jeedisay in qabaa'ilka aan laga qabanin liis aysan ku jirin gabdho si loo ilaaliyo qoondada haweenka ee 130 cabasho way jirtaa waana ka sii digaynaa waana ka sii dardaarmaynaa gabdhaha kuraastooda in la ilaaliyo qabaa'ilka gabdhaha laga rabo inaanan qabanin liis aysan gabdho ku jirin ayay tiri Caashe Siyaad sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay dacwad culus ka gudbin doonto kuraasta gabdhaha ee la boobayo haddii aan wax laga qaban inta ay socoto doorashada Soomaaliya ugu dambeyntii Marwo Caashe Siyaad ayaa farin u dirtay madaxda maamul goboleedyada dalka waxayna ugu baaqday inay ka shaqeeyaan hufnaanta doorashada iyo ilaalinta qoondada haweenka Soomaaliyeed hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo aysan weli waxba iska bedelin hannaanka doorashada kadib shirkii Muqdisho waxaana weli socda boobka doorashooyinka iyo in kuraasta qaar loo xiro shakhsiyaad gaar ah taas oo xiisabeel ku riday doorashada qaranka dhinaca kale xog la helay wadahadal u furmay Daacish iyo ganacsatada suuqa Bakaaraha Muqdisho kooxda hubaysan ee Daacishta Soomaaliya ayaa weli gaaf wareeg iyo culays ku haysa ganacsatada suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho dhowaan goobo muhiim ahay oo suuqa ka mid ahay ayaa la xiray kadib markii kooxdaasi ay ganacsatada weydiisatay lacag baad ah oo aad u fara badan dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidan ku daadisay suuqa Bakaaraha balse ganacsatada waxay sheegeen in ciidanka xoogiisa uu ka laabtay suuqa oo hadda ay hal goob fariisin ka samaysteen goobihii u xirmay lacagtii Daacish weydiisatay darteed ayaa dib loogu furay amar dowladeed dhaqan aad loo dhaliilay oo jajuub iyo xoog ah ayay ciidanka dowladda ku wajaheen ganacsatada Soomaaliyeed laakiin taasi waxaa la sheegay inaysan xal u noqon dhibaatadii taagneed iyo lacagtii ay kooxdaasi dalbatay ciidanka dowladda federaalka ah waxay u muuqdeen inay kaliya diidan yihiin suuqa Bakaaraha oo u xiran Daacish darteed laakiin ma jirin aragti dowladeed oo lagu maarayn karay mushkiladda ayay yiraahdeen ganacsatada Soomaaliyeed ganacsatada waxay sheegeen inaan weli la xalin dhibaatadii taagneed suuqa Bakaaraha waa la furay waa amarka dowladda oo weliba xoog lagu daray laakiin weli kooxdii lacagtii ayay rabaan ayuu yiri mid ka mid ahay oo ka shaqaysta suuqaasi maxaa ka dhalan kara tallaabada lagula heshiinayo kooxdaasi sida muuqata qorshaha ganacsatada waa inay si toos ah ula heshiiyaan kooxda Daacish iyagoo eegaya naftooda iyo maalkooda halkan waxaa ka dhalanaya inay xamar ku waajibayso canshuur saddexaad maadaama ay horey u hirgashay middii Al-Shabaab waxaa kaloo ka dhalan karta inay abuurmaan kooxo kale oo lacagadoon ahi magac cusubna leh balse dhibaatada ugu weyn ee arrintani waa sare u kaca nolosha magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee shacabkii Soomaaliyeed ayaa taagan ganacsatadii canshuurta laga qaadi jiray iminka waxaa u yimid gacan saddexaad oo ah Daacishta Soomaaliyeed dhibaato xooggan ayay halkaasi kala kulmayaan dowladdiina waxa ay ku faanayaan horumar ayaan gaarsiinay dalka suuqa Bakaaraha oo ah in kooban ammaankii iyo dadkaasi ammaankooda ayay ilaalin la yihiin waxa ayna ku faanayaan nabad iyo nolol
in dalka ay gaarsiiyeen hormar aad u weyn. Maanta maxaa ka daran nin ganacsada ah oo dukaan ka furtay isla markaasina ilmihiisa dil u raadsanaya inuu 3 canshuur dhiibo? Waa tii dowladda, tii shabaabka, iyo tii daacishta. Haddii uusan samaynin, dowladda waa ay dilaysaa, shabaabku waa ay dilayaan, daacishtana waa ay dilayaan. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.